Wadadan oo ah wadada hormarta xarunta dambi baarista ee CID-da ayaa maanta ciidamada booliska Soomaaliyeed waxa ay sheegeen in dib loo furay. Waxana wadadan ka jiray mashquul aad u fara badan kaasi oo ciriiri badan ku keenay gawaarida iyo gaadiidka kala duwan ee halkan isticmaalayay. Wadadan oo in muddo ah xirneed ayaa cabasho badan waxa ka keenay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho markii loo adkeysan waayay ciriiriga ka jira. Waxana afhayeenka booliska Soomaaliyeed uu sheegay in wadadan loo furay sababo la xiriira cabasho badan oo ka timid shacabka Soomaaliyeed isla markaasina la xiriirtay ciriiriga halkan ka jira. Waxaan joognaa iridda hore ee xarunta baarista dambiyada ee CID ee halkaasoo maantay cabasho ka timid dadweynaha awgeed loo xiray wadada qayb ka mid ahaa oo u xirneed arrimo amni dartiis. Isla markaana maantay shaqooyin laga qabto awgeed loo furay. Waxaad u jeedaan wadadii la furayo oo ay socoto shaqadii wadada lagu furayay. Sidaasi la eg, waxaan rabnaa isla fursadan maantayna uga faa'iidaysano goobaha kale ee ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo hay'adaha kale ee dhismayaasha kale ee wadooyinka waaweyn ee caasimadu ay u xiran yihiin in ay ku tusaale qaataan, maadaama ciidanka booliiska Soomaaliyeed xarunta baarista dambiyada u xirneed aan banaynay, iyagana iyadoo shaqadu socoto ayaan ku imaan doonaa oo laga banayn doonaa. Sidaa daraaddeed, waxaan rabnaa fursadan uga faa'iidaysano oo ay sii banayaan kuna talagalaan inaan cidna loo ogolaan doonin in wadooyinka caasimadu ay sii xirnaadaan oo sababo gaar ah iyo ganacsi gaar loo leeyahay awgiis ay u sii xirnaadaan. Waxaan uga digaynaa ganacsatada iyo dadka ay wadooyinku u xiran yihiin inay ku talagalaan oo wadooyinkaas furaan si isu socodka dadweynaha magaalada caasimada u furmo. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadadan hormarta xarunta dambi baarista ee CID-da waxaa dhibaato badan ku qabay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gaadiidka wata ee halkan isticmaala. Waxaana inta badan ka dhici jiray jaam iyo ciriiri badan oo uu keenay xirnaashyaha wadadan. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho. Ku xirno IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Dhigso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking.